دغدغاغي عيدان ايا لغد دريمي قلبيت كا قبل كا صول يدا او ملتاري كا سومالي لانا اي مالمهي وقودن بيساي ودين ديار قرو حوغن إلا ولاد يدا اي ورباهين تحقوغال هلي سو ايا شيغا ايا انفريسي مع عصوب اي كاسا مايستين عيدان كا ملتاري كا اهي سومالي لانا اقا بغلركين iyaga oo ku sii siqaaya suhdimaha ay huwanta magaalada Laascaanood kaga jirto difaac iyadoo ay dhawaanahayd markii ay garaadada bariga Sool ku hanjabeen in ay la wareegi doonaan fariisinka oo hadii ay ciidamada Soomaaliland hawlgal la sameeyaan hadaba maxay talaabo qaadeen ciidanka militaryga ah ee Soomaaliland todobaadkii ugu dambeeyay warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa Soomaaliland ayaa ciidamo tiro badan ku daabulaysay galbeedka gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyay kuwaasi oo ka soo qalin jabiyay dugsiyada kala duwan ee dalka dibadiisa iyo gudihiisa inkastoo aan la ogaanin xogaha rasmiga ah ee ka dambeeyay in guutooyin cusub loo daabulo galbeedka gobolka Sool ayaa ila wareediyay military oo ay warbaahinta xogaal heshay waxa ay sheegayaan in ciidankani ay ka qayb qaadanayaan hawlgallo la filayo dhawaan inay fuliyaan ciidamada military ah ee Soomaaliland kuwaasi oo ka dhana ah weynta magaalada Laascaanood haatan gacanta ku haysa waxaan gobolka Sool haatan ku hirdamaaya laba kala warla oo kala ah huwanta magaalada Laascaanood iyo ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland iyadoo ay weelinayaan ciidamada SSB ee militaryga Soomaaliland taageera huwanta oo ay wali u sii muuqato libintii ay gaareen 25kii bishii 8aad ee 2023 ayaa haatan waxa ay aaminsan yihiin in ay ciidanka Soomaaliland biyo u kabanayeen oo ay ka gacan sareynayaan mararka qaar koodna iyagaaba hawlgallo daandaansiya ka sameeya galbeedka gobolka Sool kuwaasi oo ay doonayaan inay ku ballaarsadaan labada degmo ee ay haatan gacanta ku hayaan balse marka la eego xogaha rasmiga ah ee deegaamadaasi laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii isku dhafnaa ee maamul goboleedka Puntland iyo Isbaheysiga ahaa halkani aanay ku sugnayn oo haatan ay joogaan ciidamada xulufada bariga Sool oo kaliya kuwaasi oo tiradoodu aanay badnayn dhinaca kale ciidamada Soomaaliland ayaa 6 bilood ee ugu dambeeyay waxa ay ku jireen diyaar garow xoogan iyo tababaro isdaba jooga ilo wareediyada ayaa intaas ku daraaya in guutooyin tiro badan ay ka soo baxeen dugsiyada tababarka kuwaasi oo loo daabulay jiida hore ee galbeedka gobolka Sool waxa kale oo jira sanadadu tiro badan oo muddada 6 bilood ah soo gaaraysay fariisimada ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland isbeddelka iyo dib u habaynta lagu sameeyay ciidanka Soomaaliland oo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin karin ayaa ah mid aad uga duwan sidii hore ee ay huwantu tiqiinay filashadooda ayaana haatan sii shalwanaysa inkastoo ay weli difaac kaga jiraan galbeedka gobolka Sool waxana iyaga laftoodu ka warlaayeen qoshaha loo diyaariyay iyo khibradda ay ciidanka Soomaaliland isticmaalayaan haatan ku fulinayaan hawlgallada maalmihii ugu dambeeyay ayaa wax laga dareemayay galbeedka gobolka Sool dhaqdhaqaaqyo xoogan kuwaasi oo ay iyaguna isku difaacayaan sidoo oo kale ciidanka Soomaaliland ugu diyaar garoobayaan hawlgallo ila wareediyadii ugu dambeeyay oo ay warbaahinta xogaal heshay ayaa sheegaya in guutooyin ka tirsan ciidanka militaryga ah ee Soomaaliland ay ku habsadeen jiida buqdharkayn halkaasi oo ay ka sameysteen fariisimo cusub halka ay haatan iskulaalayaan ama isu muuqdaan difaacyada ay huwantu ku soo jirto kuwaasi oo ay ka ilaalinayaan magaalada Laascaanood waxa iyaguna jiidahaasi fariisimo tiro badan kaga sugan ciidamada SSB ee madaniga ah kuwaasi oo kobcayay 6 bilood ee ugu dambeeyay marka loo eego farsamo ahaan iyo sida oo kale sanad ahaanba lama oga xilliga rasmiga ah ee ay hawlgallada fulin doonaan ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland hase yeeshee ilo wareediyo hoose ay warbaahinta xogaal helayso ayaa sheegaya in aan wax iska horimaadiya ah dhacaynin inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maalmo yari haatan ka dhiman yihiin hase yeeshee uu socdo diyaar garowgii hawlgalka ciidamada militaryga ah ee Soomaaliland kaasi oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aad. Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee foto ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.